maxaa ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada Garoowe ee u dhaxeeyay garaadada bariga Sool iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Is-aragani oo qayb ka ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa lagu gorfeynayay mustaqbalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duubabka siyaasiyiinta ay isu beddelay ayaa quus iyo fara maran kala soo noqday dowladda Soomaaliya oo ay ka doonayeen maamulka madax bannaan Soomaaliland. Is-aragga xulufada bariga Sool iyo madaxweyne Dani ee magaalada Garoowe ka qabsoomay ayaa waxa uu ku soo beegmayay, iyadoo Soomaaliland ay go'aan ku qaadatay in la wareegto guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Duubabka siyaasiyiinta isu beddelay qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ka arrimiya oo muddooyinkii ugu dambeysayba safar ceelaliya ah ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa quus iyo fara maran kala soo noqday madaxda waddankaasi oo ay ka doonayeen maamulka madax bannaan Soomaaliland, kaasi oo ay gacanta ku hayaan qaybo yar oo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaana iska taagay meel adag, kuwaasi oo sheegay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ay ka mid yihiin Soomaaliland. Albaabka keliya ee u furanina xulufada bariga Sool ay tahay inay wada hadal rasmiya la galaan. Soo noqoshadooda ayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ku sii sugnaa isla Garoowe. Habeennimadii xalay ahayd halkaasi kulan ku yeesheen, waxaana ay ku gorfeynayeen mustaqbalka siyaasadeed iyo meesha ay u dhaqaaqi karaan, iyadoo si weyn loo arkayay deegaan hoosaadka garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in si gaara loogu soo dhoweynayo. Magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo ay waqtigan xaadirka si weyn ugu janjeeraan xulufada bariga Sool. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu salka ku hayay quusta laga soo qaatay dowladda federaalka ah iyo madaxdeeda inay taageerto xulufada bariga Sool iyo sida oo kale sidii loo fulin lahaa heshiisyo hore loo galay oo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ay uga mid noqonayeen xulufada bariga Sool, kaasi oo uu qayb libaax ka qaadanayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo loo qorsheynayay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Isaga oo markii uu iska casilay jagada guddoomiyaha golaha wakiiladaba iska xaadiriyey magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi. Heshiiska xulufada bariga Sool iyo maamul goboleedka Puntland oo uu horkacayo Siciid Cabdulaahi Dani ayaa waxaa hor yaalla caqabado badan oo ay kow ka yihiin Axmed Karaash oo waqtigan xaadirka ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Dhinaca kalena lagula heshiiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu jagadaasi la wareegi doono marka uu Soomaaliland kasoo jadeer wacdo, iyadoo haddana la gaaray waqtigii heshiiskaasi la fulin lahaa. Kulankan ka dhacay magaalada Garoowe ayaana arrimahaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa looga wada hadlayay, sida ila wareedyo xuguugaali ay u xaqiijiyeen warbaahinta xuguugaal. Dhinaca kalena Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay isu diyaarinaysaa sidii ay guud ahaanba ula wareegi lahayd gobolka Sool goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Huwantahay, taasi oo waqtigan xaadirka ah diyaar garowgii ugu ballaadhnaa laga dareemayo jiidda gobolka Sool iyo duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana ay u muuqataa awooddii ay iskaga difaaci lahaayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland inaanay hayn maamul goboleedka Puntland iyo xulufada bariga Sool. Wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.